xilli maanta lagu ballansanaayn baarlamaanka soomaaliya ay isugu tagaan xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho si ay cod ugu qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya professor maxamed sheekh cusmaan jawaari oo maalmahani ka taagan khilaaf ku aadan mooshin laga keenay hase ahaatee waxaa baarlamaanka ka hor aqriyay warqad sida la sheegay ka timid dhanka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cabdiweli ibraahim cali sheekh muudi taasi oo ku saabsaneed in guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya uu iscasilay isaguna guddoomiye muudi baarlamaanka hor dhigay inuu jawaari ka codsaday in uu khudbad ka horjeediyo baarlamaanka maalinta arbacada ah eena soo aadan waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo isdabajoog ah la lahaa jawaari madaxda ugu sarreysa dalka iyadoona ay ka wada hadlayeen aayaha dalka iyo in la xaliyo siyaasadda cakiran ee soomaaliya ka taagan waxaana inta badani aad u soo dhaweeyey is-casilaadda maxamed sheekh cusmaan jawaari qaar ka mid a xildhibaanada iyo shacabka magaalada muqdisho iyaga oo sheegay inuu qaatay professor jawaari go'aan geesinimo iyo dimuqraadiyad ku salaysan maxamed mahad maxamed yare star tv muqdisho